بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا لها صوماليات ميلة جوكتان بإله سبحانه وتعالى يدوك ما يهلو انتي دبنبك الله كغاضو انت حنونسا إلهي عافيو انت باهن الله ديقو انتي دن الله أوفيو انت دمتي الله نحريستو een waalidkeen allah uu naxariisto innagana allah inoo ka daba naxariisto subxaanahu jalla ficulaa dalkeenina allah inoo badbaadiyo waxaan maanta wax yar ka oranayaa daqaa'iq marxaladda ka soo cusboonaatay muqdisho marka koowaad waxaa runtii bogaadinayaa go-aanka madaxweynuhu u qaatay oo ah inuu la dagaalamo musuq maasuq iyo isdabamarin waxaan aada u bogaadinayaa go-aanka geesinimada leh runtiina u baahan ku dhiirasho iyo ku dhicid ma sahlana go-aamada noocaasoo kale in la qaato arrin sahlan maaha laakiin waa arrinta saxda ah waxa saxda ah in la sameeyana waa muhiim waxaan arkayaa dad yiri ama ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid yahay ama siyaasiyiina oo leh inqilaab baa dhacay iyo afgembi kelmadda macnaheeda ma yaqaanaan dadka ku hadlay inqilaab waxaa la yidhaahdaa wixii inqilaabah madaxweynaha madaxweynaha in la inqilaabo baa inqilaab la yidhaahda marka madaxweynuhu yuu inqilaabay ma isagaas inqilaabay midda koowaad midda labaad musuqa in lala diriro warqad baa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dhowr bilood ka hor ra-iisul wasaaruhuna mid buu soo saaray iyada daba socota oo isa taa ku ayidayo maalin kadib iyo laba maalmood kadib maqaan intay ahay waxaa laysku raacay oo laysku waafaqay in hantida guud la ilaaliyo kadib markii ay ka timid dacwad in hantidii waddanka la boobayo ra-iisul wasaaruhu waa ninkii u saaray guddiga inay ilaaliyaan ma garanaysaa hantida guud ee dalka ciddii lagu helana lala tiigsado sharciga sharciga cid ka weyne ma jirto ra-iisul wasaaraha waxaa soo galay kiis cad oo documented ah oo laba case ah oo lagu haysto dhulkii hantidii qaranka inuu isagu boobayo ra-iisul wasaaruhu markuu noqdo noocaas wuxuu noqdaa conflicted waxaa soo baxday in la yidhi ha la baara arrintaa oo guddi ha loo saaro guddigaasoo ka imaanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada ra-iisul wasaaruhu si uu u qariyo dembigiisa ama waxaa la yidhaha cover up u sameeyo wasiirkii gaashaandhigga oo uusan kalsooni badan ku qabin inuu sida uu rabo yeeli doono inkastoo markii uu warqaddii ku khasbay warkiisii yeelay warqaddii inuu bedelo haddana wuu ku kalsoonaan waayey isagiibuu meesha ka qaaday wuxuu geystay wiil yaroo tiktok ku caanbaxay former al-shabaab member ahaa ninkaas roblahi waxaan idiin sheegay shalay inuu rabay inuu dalka isagu inqilaabo oo ku dhawaaqo inuu madaxweyne waddan ka yahay maanta idiin caddaatay wixii uu rabay maantuu sheegay wuxuu yidhi ciidamadu anaygaa maar qaadanayaan commander in chief waddanka ninbaa ka ahaa ninbaa taliyaha ciidanka ah taliyaha ciidanka waa madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu meelna kama soo galo amarna ma siin karo mana magacaabi karo xilna kama qaadi karo taliyayaasha ciidamada arrintaas waa arrin iska badiihiya waxaa runtii aan aada ugu farxay intii boobka caanka ku ahayd baa garab istaagtay ra-iisul wasaaraha arrintaas waxay caddaynaysaa inay sax tahay ficilkii lagu haystay inuu xaq yahay inuu dembiilay yahay inay dhici karto anigu xukumi maayo weli maxkamad lama geyn and everybody is innocent until proven otherwise inta ay maxkamadi ku helaysa dembiga ra-iisul wasaaruhu waa mutaham waa eedaysane laakiin dembiile ma aha inta ka horeysa isagaa waxaa la rabaa inuu iska aruuriyo oo ka leexdo oo ka joogsado wax alla wixii dembi baarista isaga lagu hayo ka hor imaanaysa ama faragelin ku samaynaysa ama dhibaataynaysa waana arrinta uu ku fashilmay madaxweynahana ku khasabtay inuu arrintaa ka jawaabo waxaan kaloo rabaa ummadda soomaaliya inaan u sheego markaa aragtaan caddaankii oo caraysan markii ugu dambeyn 24-kii bisha laga xiray erebor isaga furnaa iyaga
oo diyaaradahoodu ay iyagoo aan jakin ah cidina baarin ay ka degi jireen, oo ay dhici karto inay organka ama xubnaha qaaliga ee bini aadamka ay ka dhoofin jireen. Uranium iyo dahab iyo luul iyo dheeman waddankeena laga boobay inay ka dhoofin jireen, inay hub sharci darra ah soo gelin jireen dalka, inay kasoo dhoofin jireen wax kastoo sharci darra ah, kana dhoofin jireen wax kastoo sharci darra ah, dalkana ay sharci darro kusoo geli jireen, inay qaylinayaan oo barbarraynayaan oo marna ay leeyihiin iyagoo aan toos afka ugu dhufan ay ka muuqato inay taageersan yihiin ra-iisul wasaarihii hore, mararka qaarkoodna ay leeyihiin dhexdhexaad baan ka nahay. Haddaa aragtid nimankaasoo qaylinaya oo caraysan, waxaad ogaataa inaad wax fiican haysid. Inaan shaqo fiican hayo waxaan ku gartaa dadka xun markay ila diriraan, wax fiican baan hayaa. Haddaad shaqo fiican qabato, dadka xun baa kula diriraya. Haddaad shaqo xun hayso, dadka xun baa ku taageeraya. Ra-iisul wasaaruhu maanta waxaa bigjar ugu filan dadka isaga taageeray, waa dadkii ku caanbaxay boobka iyo musuqa hantida qaranka iyo dadweynaha labadaba, dadkii ka beec mushtari jiray ummadda dhiiggeeda, dadkii ka hantiyaystay dowladnimada, dadkii ka noolaaday oo ka shaqaystay siyaasadda oo ka muufaysan jiray, kuwaasaa garab orday oo garab taagan. Waxaan aad uga xumahay runtiina nasiib darra ah qofka duda dowladnimada aqoon mara badan ma idiin sheegay. Roble laba sifuu leeyahay: aqoon aada u yar iyo baahi dhiib ah, baahi aada ugu fog. Qofka hadduu baahi ku koro meel kasta haddii la geeyo, barwaaqo kasta haddii la dhex fariisiyo, baahidii baa weli u muuqanaysa. Hadduusan waxa aqoonna waa bi'iyaa. Wuxuu ku qabtay shir jaraa'id buu wuxuu ku qabtay xafiiskii uu ku lahaa madaxtooyada. Markaas wuxuu ku leeyahay madaxtooyadii waa la ii diiday. Waxaase la yaab leh ra-iisul xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha mase warkiisii baa laga fujiyey. Madaxweynaha mase warkiisi waa laga fujiyey. Waxaa kaloo aan aada ula yaabay, waxaa la yidhi waxaan soo abaabulaynaa ciidamadii burbur qaran. Waxaan arkayay mid qaad inuu soo cunay oo halkaa iyo halkaa qaadsaa ugaga yaal oo tuuta loo soo geliyey oo qori wato oo halkaasaan joognaa sayidkaan joogna oo sayidka maxaa u joogtaa maamni daraa u joogtaa iyo dalka iyo dadka inaa burburisid. Maxaase dalka u burburinaysaa qof musuq lagu haysto oo maxkamad iyo cadaaladda la horgeyn doono miyaad garab istaagaysaa oo difaacaysaa? Odayaasha iyo shacabka iyo culimada reer Muqdisho, waxaan ugu baaqayaa nabaddii aad ilaashan jirteen ilaashada, ka hadla arrimaha khaldan, ciddii khalad wada ha garab istaaginina. Xadiiskii nabiga sal allahu salam xusuusta, lacana allahu man awaa muxdithan, dembiile ama qof wax khaldan wada, qofkii garab istaaga ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Xadiidkaas xasuusta. Nabaddiinna idinkaa u baahanay ilaashada, dowladnimada idinkaa ku noolay yaan laydinka dumin, ciddii buuq idinku wadana iska dhacsha. Qabyaalad iyo musuq iyo siyaasadoo laga muufaysto waa wixii lasoo dhaafay, horey baa loo socdaa, gadaaliyaan dalka loo celin. Intaasaan idin oranayaa, wixii xoga soo kordhana insha allahu tacaala waa idinla soo wadaagaynaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Soomaaliya ha israacdo oo hamidowdo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garab galo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.